dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar oo socdaal dhulka uu ku maray qaar kamida gobolada deegaanka ayaa saaka ka soo aanbaxay magaalada Doolacado waftiga ayaa aanbaxitaankii ka hor dhagax dhigay kuliyada tababarka macallimiinta Doolacado waftiga ayaa intaas ka dib u soo aanbaxay magaalada Boqolmaayo ee gobolka Liibaan waxaana tuulooyinka u dhaxeeyay degmada Boqolmaayo iyo Doolacado kula kulmiyay soo dhaweyn aad u ballaaran iyagoo caleemo qoyan ula taagnaa wadooyinka waftiga ayaa markaas soo gaaray magaalada Boqolmaayo halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay waxaana halkaas ka hadlay shacabka reer Boqolmaayo intaas ka dib madaxweyne Mustafa ayaa meel fagaare ah kula hadlay shacabka soo dhaweey ee reer Boqolmaayo wax badan ayaan rajaynaynaa inaan madaxweyneena aragno maxay yeelay waxaan ka taagarsanayn sheeda korbaanu ka taagarsanayn maadaama aanan shacabka gobolka Liibaan xisbiga aad hoggaamisay barwaaqo waan ku faraxsannahay boqolkiiba boqol asagana waan taageerayna maadaama uu yahay xisbi horumarineed xisbi nabadgelyo xisbi annaga oo dhan la siiyey xorriyad aan ku hadalno mas-uuliyiintenada aan ku soo garab istaagno baahidanada aan ku sheegano maadaama uu yahay xisbiga aad hoggaaminaysid insha allahu tacaala ilaahay kula hoggaamiyo qabno waxa webi nooma dhowo naga yara fog yahay gidi baan rabnaa waxaan leenahay waadiyaal waaweyn in biixireen noola sameyan doonaynaa biixireenkaas uu naanfacaya dowladdana tabarteeda way dhan tahay insha allah waxaa kale oan rabnaa layrka innaba haba yaraatee zero waan ka nahay layrna waa u baahannahay dhinaca baahiyaha degmada iyo dhinaca horumarka arrimaha la xidhiidha waxaan samayn doonaa insha allah inaan qaadanno oo wixii hadda wax laga qaban karo laga qabto wixii brose ku jira la sheego wixii qorshee lagu daray tahayna in qorshaha lagu daro inaan ka dhigno haddii aan la yidhaah aagani waa aag runtii noqon kara breer basket u noqon kara deegaankeenna waxaan ka wadaa breer basket meel wax soo saar oo deegaanka o dhan deeq qirta wey aagani halkan ilaa iyo doolo ilaa dhulkaa o dhan marka haddii dhinaca beeraha dhinaca warshadaha dhinaca jidadka dhinaca leyrka investment la geliyo waa meel runtii deegaanka o dhan qoyan karta wey sida aaga qalaafi iyo goday oo kale iyo shabeelle sideedoo kale aag maaragtay deegaanka wax weyn nolosha kusoo kordhin kara weyaan shacab aad u fara badan uu ku nool yahay weeyaan runtii marka dhinaca horumarka xukuumaddu way dadaalaysaa miisaaniyada dhinaceeda in dib loo eego xaqa iyo degmooyinka waxyaalahay leeyihiin iyo shaqaalaynta iyo shaqala-aanta dhallinyarada wax o dhan dib loo eego waa la isku dayi doonaa arrinta kale ee rabo inaan ka hadlo waa arrinta ku saabsan midnimada shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan runtii arrintaasi waa arrun xukuumaddu ay si dhaba u muujisay waxaad ka garan kartaan waftiga meesha socda maanta waftiga meesha socda waa wafti marka sidaa loo eego muuqaalkiisa degmooyin kala farabadan inkastoo la dhannayn oo wasiiradii oo kulli ayna iman haddana sambl muujin kara in soomaalinimadii gees ilaa gees ay ka muuqato xukuumadda weeyaan dhinaca maamulka way ka muuqataa in degmo kasta dadkii iyo aqoonyaankii iyo dhalinyaradii u dhashay ay ka soo jeeday ay maanta maamulayaan wixii baana iyagaa biiyey wixii hagaagana iyaga hagaajiyey marka taasina waa horumar runtii aan gaadhna weeyaan arrinta uu ka hadlay mudane shaalle ee ku saabsan in xisbiga barwaaqo uu jidoyinka u taagan yahay xisbiga barwaaqo waa markii ugu horreysay ee ummadda soomaaliyeed ay cod rasmiga ku yeelato miiska wadatashiga ee dalka etoobiya waa markii ugu horreysay hadda ka hor ma dhicin tiro intaa la eg oo soomaaliya oo guddi fulina oo heer federaal fadhida oo codkooda ku sheeganaya miiska dushiisa marka xisbiga barwaaqo wuxuu u jiraa in qoomiyadaha iyo dhammaan shucubka etoobiya ay helaan meel ay ku wada tashadaan oo ay ka siman yihiin laakiin taa macnaheedu maaha in xuquuqdii shacabka soomaaliyeed in lasoo raadiyo macnaheedu maaha in xuquuqdii dalka kale lagu tunto marka waxaa jira siduu ka hadlay shaalle dal walba doodo siyaasadeed iyo doodo taariikhi oo ka dhex jiraa jira soomaaliya ka jirta kiiniya ka jirta kanada ka jirta maraykan bay ka jirta indiya ka jirta etoobiya ka jirta ugandaa ka jirta meel walba doodo siyaasadeed iyo doodo taariikheed oo qaarna la xaliyo qaarna aan la xalin baa jira doodahaasi ma noqon karaan ujeedo laga duulo oo dadka laiskaga horkeeno marka waxaan dadka uga digaynaa waxa weeye inay kala gartaan cidda ay ka dhab tahay in shuhadadii soomaaliyeed halgamayaashii soomaaliyeed la xuso xukuumadda u garaba xukuumadda ha taageeraan wixii ay hayaan talooyin ra'yina ha keenaan waad mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan isalaam ay dhamaatay waftiga madaxweynaha ayaa ugu dambeyn soo gaadhay magaalada Fuldu ee xarunta gobolka Liibaan halkaas oo caawa uu ku hooyanayo hani maxamed caydiid geedka nabadda magaalada Fuldu
وفتي جو هجاميني مدحوينا دولة الدجان كصومالي ذا مدن مستفى محمد عمر أصعد على دولك أكون مريقار كمذا قبل الدجان ك أي ساكة كصوم ببحي مجال الدولة عدو وفتي جاي عم ببحتان كي كور دكح دجاي وليد تببرك معلمين الدولة عدو وفتي جاي أنت أسكت بصو عن ببحي مجال ذا بقول ماي قبل كليبان حان تولين كود حي دجمذا بقول ماي الدولة عدو كل كل مي سود وين عدو بلارن يجوا عليهم قيون ولا تاجنا ودوين ك وفتي جاي مركز وقعد مجال ذا بقول ما يهل كاسو سوين لوجو صور دوي وحنا هل كاسك هاللي شعب كرر بقول مايو أنت أسكت بمدحوين مستفا يا مل فجارة كلها هاللي شعب كصور دوي كرر بقول مايو وحبذا أيان رجعينا هنا على مدحوين هنا عرقنا محيا وحنا كاتا قرصنن شدة كربان وكاتا قرصنن ما دام أنا شعب كدقب قبل كليبان حزب هذا هو قام سابر واقع وانكفر أحسن هاي بقول كبا بقول أسرعنا وان تاجرنا ما دام أولياء حزب هرمارينت حزب نرد قليو حزب أننا ودنا سيء أن حرية أكو هذا لنا مسؤوليتنا أكو صغر بستعنا باهينا أكو شغلنا ما دام أولياء حزب هذا قامين أيضا إن شاء الله تعالى إلى كلوا قامي قبلنا وحوبنا ما ده ونغير فوق ياي قد بارمنا وحلنا وديال ووين إن بيحرنا ورسا ما يندوننا بيحرنا كسو نافعية دولة دنا تبرتها دوي دمتها إن شاء الله وحكى لو أن ربنا ليركا إنبا هذا يراته زيرو وان كنا ليرنا وهو بعنا إن عباهية هدق مده يهور نعهور مركة عظيمة الله حديدة وحان سمعين دولنا إن شاء الله إن قادنا وحي هدو حوية قبل كرا لغا قبطو وحي بروس كتو الله شاقو وحي قوشة اللي قدر عيتاين إن قوشة اللي قدر إن قد من هديا الليدة أغني وأغ رنتي نقوم كرا بريد باسكت ونقوم كرا ديجان كينا بحنا كوا بريد باسكت ميل حصوصار وديجان خلنا ديجير توي أغن هل كان إلا يطول إلا لخارون مركا هدي دين عبيرها دين عورشها دين عجبتك دين عليك investment لجليو وميل رنتي ديجان خلنا قوي كرتوي سيدا أغ قلا فيه قوي وكليه شبهه سيدا وكله أغ مارتي ديجان كواحوي نورش بسوق دين كرويان شعر أغ فربان وكنول يعني ويان رونتي مركا إنا عهور مركا وكما دو يتداليسا ميزانية ديب لوهيغو حقا يدنموين كو حالاه إليهين يشقالين تا يشقالان تا دانيارا وحودن ديب لوهيغو واليس كود ديدونا عارين تا كلايان ربينا كهاد لو عارين تا كو سابسان من نمادا شعبك سوماليات ميلو با يتشوغان رونتي عارين تا سيوارون حكوبة دو اي ستنبا او موشيسي وحاد كنقران كرتان وفتيغ ماشي سعودة مانتا وفتيغ ماشي سعودة ووفتي مركا سيدا لوهيغو موقال كيسد degmooyin kala farban inta soo dhameyn oo wasiiradii oo kulayn iman hadana sample muujin kara in Soomaalinimadi gees ila gees ay ka muuqato xukuumada weeyaan dhinaca maamulka way ka muuqataa in degmada sadadki iyo qoyaanki dayada u dhashay ka soo jeeday ay maanta maamulayaan wixii baan ayaga biyay wixii wana hagaagana iyaga hagaajiyay marka taasina waa horumar runtii aan gaadhay weeyaan arinta uu ka hadlay mudan shaal ee ku saabsan إن حزبنا برواقه وجدوا كل تاجين حزب برواقه وأمريكا وجوه الرئيسي أمضى الصوماليات أي عد رسمي كوي على طه ميسك وهذا وتشيع عدل كيتوبيا وأمريكا وجوه الرئيسي هذا كور مدعين ترى أنت عليه وصومالية وجود فينا وهر فدرال فديدا وعد عد كود كل شيء جانا يميسك دوشيس مركا حزب برواقه وجدوا إن قومي لها يو دمان شعب كيتوبيا أي هلان ميرا يكوى تشدان أو أي كسميهين لكن تام عن يدو ماها إن حقوق دي شعب كصوماليات إلا صورها يديو معنى يدو ماها إن حقوق دي كتاك كلا لغو تنتو بكا وحاتيرا سيدو كاهد ليشا اللي دلو الباد دوضو سياسة ديد إيو دوضو تاريخي وكاد احتراتيرا صوماليا كجرتا كينيا كجرتا كندي كجرتا مريكن بي كجرتا إنديا كجرتا توبية كثيرة، يوغاندا كثيرة، ميل والبا، دورة سياسية يا دورة تاريخية، أقارن الحالي وقارن الحالين بأشياء. دورة هذه من نقوم كران، وجدوا لقد دولو أوتا خلاص كده كان. مركا وحنا تذكر ود جينا وحويينا كلا كرتان. إنت أي كتب تاعي إيش هو هذه الصوماليات؟ هل جمعاش الصوماليات لحصو حكومة دا أو قرابة حكومة دا تاجران؟ وهي هي أن تلوين رأينا هكذا. وأنا سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا السلام عليكم وفتي جمد حوينا هيا قدام بين سوقار مقالة فلدو حرنتو قبل كليبان هل كاسو عاو وكوه ينيو هاني محمد عيديد قيت كنبدا مقالة فلدو
وفتيغو هقاميني مدحوينة دولة ديغان كالصومالي دا مدن مستفى محمد عمر او صعدال دولك اكو مريقار كميدا قبلة ديغان ايا ساكا كالصوان ببحي مغالة دولة عدو وفتيغا ايا ببحيتان كي كور داقح ديغي قولية دي تببركة معالمين تا دولة عدو وفتيغا ايا انت اسكد بصوان ببحي مغالة دا بقول ماي اي قبل كليبان حانا تولوين كود حي دقمدا بقول ماي اي دولة عدو كل كل مي سودوين اد اوبالارن ايغو عالي مقويون ولا تاقنا ودوينك وفتيغا ايا مركاسو قاعد مغالة دا بقول ماي هالكاسو سوين لوغو سودوين وحانا هالكاس كهالي شعب كرير بقول مايو انت اسكد بمدحوين مصطفى يا ميل فقارا اكل هالي شعب كسو دوي ارير بقول مايو وحبدا ايان رجعينا انينا المدحوين انينا عرقنا محايا لوحان كاتا اقرسنين شادا كربا انو كاتا اقرسنين ما داما انا شعب كدق قبل كالليبان حزبي قاعد هو قام سابر واقع وان كفر احسن هاي بقول كيبا بقول اسقنا وان تاقيرينا ما داما وياي حزبي هورو مرينيت حزبي نرد قليو حزبي أنا لا أدنى سيئي أن حرية أكو هذا النوع مسؤولين تنا لا أكو سكر بستاجنا باهين أنا لا أكو شاجنا ما دام أويا حزبي هذا قامين أيزيد إن شاء الله تعالى إلى كلوا قامي قبلنا وحوبين نوم ده ونجي يرفق يهاي قد بارمنا وحلنا وديال ووين إن بيحرن ولا سمعان دونينا بيحرن كسو نافعية دولة دنا تبرت دويدن تاي إن شاء الله وحكى له ربنا لا يركا innaba haba yaraatay zero waan ka nay leerno waan baahanay dhinaca baahiyaha degmada iyo dhinaca horumarka arimaha la xiriira waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan qaadano oo wixii hadda wax laga qaban karo laga qabto wixii process ku jira la sheego wixii qorshe lagu daray tahayna in qorshaha lagu daro inaan ka dhigno hadii la yiraa aagani waa aag runtii noqon kara beer basket u noqon kara deegaankeena waxaan ka wada beer basket meel wax soo saar oo deegaanka ku dhex qirta way aagan halkan ilaa iyo doolo ilaa dhulka oo dhan marka hadii dhinaca beeraha dhinaca warshadaha dhinaca jidadka dhinaca leerka investment la geliyo waa meel runtii deegaanka oo dhan qoyan karta way sida aaga qalaafi iyo gobol oo kale iyo shabeelle sideedoo kale aag maaragtay deegaanka wax weyn nolosha ku soo kordhin kara weeyaan shacab aad u fara badan uu ku nool yahay weeyaan runtii marka dhinaca horumarka xukuumadu way dadaalaysaa miisaaniyada dhinaca dib loo eego حقا يدغموين كحالهي ليهين يا شقالينتا يا شقالانتا دنيرا وخدن ديب لو ايغو ولا اسكو داي دونا ارينتا كلي ربينا ان كهادلو ارينتا كوسابسان منمدا شعبكا سومالييد ميل وربا اي جوغان رونتي ارينتاسي وا ارون حكومتو اي سي دبا او موجيساي وخا كا غران كارتان وفتيغا ميش سوقدا مانتا وفتيغا ميش سوقدا وا وفتي marka sida loo eego muqaalkiisa degmooyin kala farbad in kasto dhameyn oo wasiiradii oo kulayn iman hadana sample muujin kara in soomaalinimadii gees ila gees ay ka muuqato xukuumadda weeyaan dhinaca maamulka way ka muuqataa in degmada sadadkii iyo qoyaankii dayada u dhashay ka soo jeeda ay maanta maamulayaan wixii baan iyaga biyay wixii wanaag hagaagana iyaga hagaajiyay marka taasina waa horumar runtii aan gaadhna weeyaan arinta uu ka hadlay mudane shaale ee ku saabsan in xisbiga barwaaqo jidey ku taagan yahay xisbiga barwaaqo waa markii ugu horeysay ee ummada Soomaaliyeed ay cod rasmi ah ku yeelato miiska wada hadal wada tashiga ee dalka Itoobiya waa markii ugu horeysay hadda koor ma dhicin tiro inta leego Soomaaliya oo gudufilna oo heer federaal fadhida oo codkooda ku sheeganaya miiska dushiisa marka xisbiga barwaaqo wuxuu u jiraa in qoomiyadaha iyo dhamaan shucabka Itoobiya ay helaan meel ay ku wada tashadaan oo ay ka simeeyeen لكن تام عنيد معها إن حقوق دي شعبك الصوماليات إلا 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 صورها ديو معنيد معها إن حقوق دي كتلك على لقطن تو بكا وحاجة رأ سيدو كهاد إن شاء الله دلو البعض دولو سياسة ديد إيو دولو تاريخي أو كده حاجة رأ صومالية كجرتا كينيا كجرتا كندا كجرتا أمريكا كجرتا إنديا كجرتا توبيا كجرتا يوغاندا كجرتا ميل والبا دولو سياسة ديد إيو دولو تاريخي أو قارن لحليو قارن لحليم باجرا dooraasi ma noqon karaan ujeedo laga duulo oo dadka iska horkeen marka waxaan dadka uga digeynaa waxa weeye inay kala gartaan cid ay ka dhabtahay in shahaadadii Soomaaliyeed halgamayaashii Soomaaliyeed la xuso xukuumadda oo garaba xukuumadda ha taageeraan wixii ay hayaan talooyin raayina ha keenaan waadna sentii assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh ani salaam aleykum waftiga madaxweynaha ayaa ugu dambeeyay soo gaaray magaalada Fuldu ee xarunta gobolka Liibaan halkaas oo caawo uu ku hoyanayo Hani Maxamed Aydiid geedka nabada magaalada Fuldu
وفتيغو هقامينيه مدحوينه دولاد ديغان كالصومالي ده مدن مصطفى محمد عمر او سوحدال دولك اكو مريقار كميده قبلاد ديغان كان ايا ساكا كسو عم ببحي مغالاد دولا عدو وفتيغا ايا عم ببحيطان كي كور دقاح ديغي وليد تببركا معالمين تدولا عدو وفتيغا ايا انت اسكدي بسو عم ببحي مغالاد بقول ماي اي قبل كليبان حانا تولوين كودحي دقمدا بقول ماي اي دولا عدو كلو كل ميه سو دوين اد اوبالارن ايغو عالي مقويون ولا تاقنا ودوين كان وفتيغا ايا مركاسو قاد مغالاد بقول ماي هالكاسو سوين لوغو سو دوين وحانا هالكاس كهالي شعب كرير بقول مايو انت اسكدي مدحوين مصطفى يا ميل فقارا اكولا هالي شعب كسو دوين ارير بقول مايو وحبادن ايان رجعينا انينا المدحوين انينا عرقنو محيالي وحان كاتا اغرسنن شادا كربانو كاتا اغرسنن ما داما انا شعب كدقبال كالليبان حزبي قادهو قام نساب ارواقا وان كفر احسننا هاي بقول كيبا بقول اساقنا وان تاقيرينا ما داما وياي حزبي هورو مرينيت حزبي نرد قليو حزبي انا لو ادلنا سيئي ان حريات انكو هادلنو مسؤولينتي نرد انكو ساقرب استاقنو باهينا نرد انكو شاقنو ما داما وياي حزبي قادهو قامينا يسيد ان شاء الله تعالى الهي اكلاو قامي قبنو وحاوبنو مدهو نغي يرفق ياي gidi barmna waxaan leenahay waadiyal waaweyn in bi xireen nolo sameeyaan doonayna bi xireenkaas uu naanfacaya dawladana tabarteedu way dhantahay insha allah waxa kale aan rabnaa layrka inaba habay raate zero aan kanay layrna waa u baahanay dhinaca baahiyaha degmada iyo dhinaca horumarka arrimaha la xiriira waxaan sameyn doonaa insha allah inaan qaadano oo wixii hadda wax laga qaban karo laga qabto wixii prosecutor la sheego wixii qorshe lagu daray tahayna in qoshaha lagu daro inaan ka dhigno hadii la yidhaa aagani waa aag runtii noqon kara bread basket u noqon kara deegaankeena waxaan ka wadaa bread basket meel wax soo saar oo deegaanka u dhan deeq qirta way aagani halkan ilaa iyo doolo ilaa dhulka u dhan marka hadii dhinaca beeraha dhinaca warshadaha dhinaca jidadka dhinaca leyrka investment la geliyo waa meel runtii deegaanka u dhan qoyan karta way sida aagga qalaafiyo gobey oo kale iyo shabeelle sideedoo kale aad maareeyay deegaanka wax weyn nolosha ku soo gudhin kara weeyaan shacab aad u fara badan uu ku nool yahay weeyaan runtii marka dhinaca horumarka xukuumaddu way dadaalaysaa miisaaniyada dib loo eego xaqa iyo degmooyinka xaalaha ay leeyihiin iyo shaqaalaynta iyo shaqaalaanta dhalinyarada wax oo dhan dib loo eego waa la isku dayi doonaa arrinta kale ee rabo inaan ka hadlo waa arrinta ku saabsan midnimada shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan runtii arrintaasi waa arrin xukuumaddu ay si dhaba u muujisay waxaad ka garan kartaan waftiga meesha socda maanta wafdiga meesha socda waa wafdi marka sidaa loo eego muuqaalkiisa degmooyin kala fara badan inkastoo la dhammayn oo wasiiradii oo kulli ayna iman haddana sambal muujin karaa in soomaalinimadii gees ilaa gees ay ka muuqato xukuumadda weeyaan dhinaca maamulka way ka muuqataa in degmo kasta dadkii iyo aqoonyahankii dayadii u dhashay ka soo jeeda ay maanta maamulayaan wixii baahan iyagaa biiyey wixii wanaagsan hagaagana iyagaa hagaajiyey marka taasina waa horumar runtii aan gaadhna weeyaan arrinta uu ka hadlay mudane shaale ee ku saabsan in xisbigan barwaaqo jidey ku taagan yahay xisbiga barwaaqo waa markii ugu horreysay ee ummadda soomaaliyeed ay cod rasmi ah ku yeelato miiska wadahadal-wadatashiga ee dalka etoobiya waa markii ugu horreysay hadda ka hor ma dhicin tiro intaa leeg oo soomaaliya oo guddi fulina oo heer federaal fadhida oo codkooda ku sheeganaya miiska dushiisa marka xisbiga barwaaqo wuxuu u jiraa in qoomiyadaha iyo dhammaan shucubka etoobiya ay helaan meel ay ku wada tashadaan oo ay ka siman yihiin laakiin taa macnaheedu maaha in xuquuqdii shacabka soomaaliyeed in la soo raadiyo macnaheedu maaha in xuquuqdu dalka kale lagu tunto marka waxaa jira siduu ka hadlay shaale dal walba doodo siyaasadeed iyo doobo taariikhi oo ka dhex jira soomaaliya ka jirta kiiniya ka jirta kanada ka jirta maraykan bay ka jirta indiya ka jirta etoobiya ka jirta uganda ka jirta meel walba doodo siyaasadeed iyo doodo taariikheed oo qaar la xaliyo qaar aan la xalin baa jira doodahaasi ma noqon karaan ujeedo laga duulo oo dadka laiskaga horkeeno marka waxaan dadka uga digaynaa waxa weeye inay kala gartaan cidda ay ka dhab tahay in shuhadadii soomaaliyeed halgamayaashii soomaaliyeed la xuso xukuumadda u garaba xukuumadda ha taageeraan wixii ay hayaan talooyin ra'yina ha keenaan waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan islaamaya dhammaantiin wafdiga madaxweynaha ayaa ugu dambeyn soo gaadhay magaalada fuldu ee xarunta gobolka liibaan halkaasi oo caawa uu ku hoyanayo hani maxamed caydiid geedka nabadda magaalada fuldu
وفتيغو هقامينيه مدحوين دولاد ديغان كالصومالي ذا مدن مصطفى محمد عمر او سوحدال دولك اكو مريقار كميدا قبلاد ديغان كا ايا ساكا كسو عم ببحي مغالاد دولا عدو وفتيغا ايا عم ببحيطان كي كور داقح ديغي وليد تببركا معالمين تدولا عدو وفتيغا ايا انتا اسكدب اسو عم ببحي مغالاد بقول ماي اي قبل كليبان حانا تولوين كودحي دقمدا بقول ماي اي دولا عدو كلو كل ميسو دوين اد اوبالارن ايغو عالي مقويون ولا تاقنا ودوين كا وفتيغا ايا مركاسو غارة مغالاد بقول maya halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay waxana halkaas ka hadlay shacabka reer boqol maayo intaas kadib madaxweyne mustafa ayaa meel fagaare ah kula hadlay shacabka soo dhaweeyay ee reer boqol maayo wax badan ayaan rajaynaynaa inaan madaxweyneena aragno maxay yeelay waxaan ka taagarsaneen sheeda korbaanu ka taagarsaneen maadaama aanan shacabka gobolka liban xisbiga aad hoggaamisay barwaaqo waan ku faraxsanahay boqolkiiba boqol أسرنا وان تاجرنا ما دام أولياء حسبي هرمارينت حسبي نرد قليو حسبي أنا لو أدنى سيء أن حرية أكو هذا النوع مسؤولين تنا أكو سكر بستعنو باهين أنا أكو شاعنو ما دام أولياء حسبي قاعدوا قامين أيزيد إن شاء الله تعالى إلى كلوا قامي قبلنا وحوبين نوم ده ونجي يرفق ياي قدي بارمنا وحلينا وديال ووين إن بيحرين ولا سمعان دوننا بيحرين كسو نافعية دولة دنا تبرتها دوي دمتع إن شاء الله وحكى لو أن ربنا ليركا إنبا هوا يراتي الزيرو وان كنا ليرنا وهو بانا إنا عباهية هادق ملا يهور إنا عهور مركة عرمها الله حديدة وحان سمعين دونا إن شاء الله إنا نقاضنا وحي هاد دوحوية قبان كرالوية قبطو وحي بروس كتو الله شايقو وحي قوشين لغو درايتاين إن قوشها لغو درو إنا قد نقوم هديا ليدا aagani waa aag runtii noqon kara bread basket u noqon kara deegaankeena waxaan ka wadaa bread basket meel wax soo saar oo deegaanka dhan deeq qirtay way aagani halkan ilaa iyo toolo ilaa dhulka oo dhan marka hadii dhinaca beeraha dhinaca warshadaha dhinaca jidadka dhinaca leerka investment la geliyo waa meel runtii deegaanka oo dhan qoyan karta way sida aaga qalaafiyo gobey oo kale iyo shabeelle sideedoo kale aag maareeyay deegaanka wax weyn nolosha ku soo kordhin kara weeyaan shacab aad u fara badan uu ku nool yahay weeyaan runtii marka dhinaca horumarka xukuumaddu way dadaalaysaa miisaaniyada dhinaca dib loo eego xaqa iyo degmooyinku xaalahay leeyihiin iyo shaqaalaynta iyo shaqaalaanta dhalinyarada wax oo dhan dib loo eego waa la isku dayi doonaa arrinta kale ee rabo inaan ka hadlo waa arrinta ku saabsan midnimada shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan runtii arrintaasi waa arrin xukuumaddu ay si dhaba u muujisay waxaad ka garan kartaan waftiga meesha socda maanta wafdiga meesha socda waa wafdi marka sidaa loo eego muuqaalkiisa degmooyin kala fara badan inkastoo dhammayn oo wasiiradii oo ku yahayna iman haddana sambl muujin karaa in soomaalinimadii gees ilaa gees ay ka muuqato xukuumadda weeyaan dhinaca maamulka way ka muuqataa in degmo kasta dadkii iyo aqoonyahankii iyo dayaryar u dhashay kasoo jeeday ay maanta maamulayaan wixii baahan iyagaa biiyey wixii wanaa hagaagana iyagaa hagaajiyey marka taasina waa horumar runtii aan gaadhna weeyaan arrinta uu ka hadlay mudane shaale ee ku saabsan in xisbigan barwaaqo uu jidey ku taagan yahay xisbiga barwaaqo waa markii ugu horreysay ee ummadda soomaaliyeed ay cod rasmiya ku yeelato miiska wadatashiga ee dalka etoobiya waa markii ugu horreysay hadda ka hor ma dhicin tiro intaa leeg oo soomaaliya oo guddi fulina oo heer federaal fadhida oo codkooda ku sheeganaya miiska dushiisa marka xisbiga barwaaqo wuxuu u jiraa in qoomiyadaha iyo dhammaan shucubka etoobiya ay helaan meel ay ku wada tashadaan oo ay ka siman yihiin laakiin taa macnaheedu maaha in xuquuqdii shacabka soomaaliyeed in la soo raadiyo macnaheedu maaha in xuquuqdii dalka kale lagu tunto marka waxaa jira siduu ka hadlay shaale dal walba doodo siyaasadeed iyo doodo taariikhi oo ka dhex jira soomaaliya ka jirta kiiniya ka jirta kanada ka jirta maraykan bay ka jirta indiya ka jirta etoobiya ka jirta uganda ka jirta meel walba doodo siyaasadeed iyo doodo taariikheed oo qaarna la xaliyo qaarna aan la xalin baa jira doodahaasi ma noqon karaan ujeedo laga duulo oo dadka laiskaga horkeeno marka waxaan dadka uga digaynaa waxa weeye inay kala gartaan cidda ay ka dhab tahay in shuhadadii soomaaliyeed halgamayaashii soomaaliyeed la xuso xukuumadda u garaba xukuumadda ha taageeraan wixii ay hayaan talooyin ra'yina ha keenaan waad mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan islaamaya dhammaantiin wafdiga madaxweynaha ayaa ugu dambeyn soo gaadhay magaalada fuldu ee xarunta gobolka liibaan halkaasoo caawa uu ku hoyanayo hani maxamed caydiid geedka nabadda magaalada fuldu
وفتيغو هقامينه مدحوينه دولاد ديگان كالصومالي ده مدن مصطفى محمد عمر او سوحدال دولك اكو مريقار كميده قبلاد ديگان كا ايا ساكا كالصوان ببحي مغالاد دولا عدو وفتيغا ايا ببحيطان كي كور دقاح ديگي وليد تببركة معالمين تدولا عدو وفتيغا ايا انتاس كدبوصوان ببحي مغالاد بقول ماي اي قبل كليبان حانا تولوين كودحي دقمدا بقول ماي اي دولا عدو كلو كل ميي سودوين اد اوبالارن ايغو عالم قويل ولا تاغنا ودوين كا وفتيغا ايا مركاس بقول ما يهال كاسو سوي لوغو سودوويي وحانا هال كاسكا هاللي شعب كرير بقول ما يو انتاس كدب مدحوين مصطفى يامل فقارا اكولا هاللي شعب كسودوويي ارير بقول ما يو وحبادن ايان رجعين اينا المدحوين اينا عرقنا محايا لوحان كاتا اغرسنين شادا كربانو كاتا اغرسنين ما داما انا شعب كدقبال كالليبان حزبي قادهو قامسا برواقة وانكو فرحصن هاي بقول كيبا بقول أسرنا وان تاجرنا ما دام وياي حسبي هرمانات حسبي نرجليو حسبي أنا لو أدلنا سيء أن حرية أكو هذا النوع مسؤولين تنا أكو سكر بستاجنو باهنا نرا أكو شاجنو ما دام وياي حسبي قاعدو قامين أيزيد إن شاء الله تعالى إلى كلوا قامي قبلنا وحوبين نوم ده ونجي يرفق ياي قد بارمنا وحلينا وديال ووين إن بيحرين ولا سمعان دونينا بيحرين كسو نافعية dowladda la tabartayd way dhantahay insha Allah waxa kale aan rabnaa leerka inaba haba yaraatee zero aan ka nahay leerna waa u baahanahay dhinaca baahiyaha degmada iyo dhinaca horumarka arrimaha la xidhiidha waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan qaadano oo wixii hadda wax weyn qaban karo laga qabto wixii process ku jira la sheego wixii qorshe lagu daray tahayna in qorshaha lagu daro inaan ka dhigno hadii la yidha aagani waa aag runtii noqon kara bread basket u noqon kara deegaankeena waxaan ka wadaa bread basket meel wax soo saar oo deegaanka dhan deeq qirtay way aagani halkan ilaa iyo doolo ilaa dhulka oo dhan marka hadii dhinaca beeraha dhinaca warshadaha dhinaca jidadka dhinaca leerka investment la geliyo waa meel runtii deegaanka oo dhan qoyan karta way sida aaga qalaafiyo gobey oo kale iyo shabeelle sideedoo kale aag maaratay deegaanka wax weyn nolosha ku soo kordhin kara weeyaan shacab aad u fara badan uu ku nool yahay weeyaan runtii marka dhinaca horumarka xukuumaddu way dadaalaysaa miisaaniyada dhinaca dib loo eego xaqa iyo degmooyinku xaalahay leeyihiin iyo shaqaalaynta iyo shaqaalaanta dhalinyarada wax oo dhan dib loo eego waa la isku dayi doonaa arrinta kale ee rabo inaan ka hadlo waa arrinta ku saabsan midnimada shacabka soomaaliyeed meel walba ay joogaan runtii arrintaasi waa arrin xukuumaddu ay si dhab ah u muujisay waxaad ka garan kartaan waftiga meesha socda maanta wafdiga meesha socda waa wafdi marka sidaa loo eego muuqaalkiisa degmooyin kala fara badan inkastoo la dhammayn oo wasiiradii oo kulli ayna iman haddana sambal muujin karaa in soomaalinimadii gees ilaa gees ay ka muuqato xukuumadda weeyaan dhinaca maamulka way ka muuqataa in degmo kasta dadkii iyo aqoonyahankii iyo dayadii u dhashay ka soo jeeday ay maanta maamulayaan wixii baahan iyagaa biiyey wixii wanaa hagaagana iyagaa hagaajiyey marka taasina waa horumar runtii aan gaadhna weeyaan arrinta uu ka hadlay mudane shaale ee ku saabsan in xisbiga barwaaqo uu jidey ku taagan yahay xisbiga barwaaqo waa markii ugu horeysay ee ummada soomaaliyeed ay cod rasmi ah ku yeelato miiska wadahadalka ee dalka Itoobiya waa markii ugu horeysay hadda ka hor ma dhicin tiro intaa leeg oo soomaaliya oo guddi fulina oo heer federaal fadhida oo codkooda ku sheeganaya miiska dushiisa marka xisbiga barwaaqo wuxuu u jiraa in qoomiyadaha iyo dhammaan shucubka Itoobiya ay helaan meel ay ku wada tashadaan oo ay ka siman yihiin laakiin taa macnaheedu maaha in xuquuqdii shacabka soomaaliyeed in la soo raadiyo macnaheedu maaha in xuquuqdu dadka kale lagu tunto marka waxaa jira siduu ka hadlay shaale dal walba doodo siyaasadeed iyo doobo taariikhi oo ka dhex jira Soomaaliya ka jirta Kiinya ka jirta Kanada ka jirta Mareykanka ka jirta India ka jirta Ethiopia ka jirta Uganda ka jirta meel walba doodo siyaasadeed iyo doodo taariikheed oo qaar la xaliyo qaar aan la xalin baa jira doodahaasi ma noqon karaan ujeedo laga duulo oo dadka la iskaga horkeen marka waxaan dadka uga digeynaa waxa weeye inay kala gartaan cidda ay ka dhab tahay in shuhadadii Soomaaliyeed halgamayaashii soomaaliyeed la xuso xukuumadda u garaba xukuumadda ha taageeraan wixii ay hayaan talooyin ra'yina ha keenaan waad mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan isalaamaya dhammaantiin wafdiga madaxweynaha